inaan maanta gaadno inaan diyaar u naha inaan tartanno oo aan asaageella tartanno oo ay hayyaddani tartanto waa wax lagu faalo wa wax lagu farxo waana gool lakin sida intii hadashayda ay sheegeen inaan gaadno oon ka guurno from g toa iyo inaan maanta u xafladayno inaan bugaa qoranay waxaa ka ratibmaya mas-uuliyad masuuliyaddaasna waa fulintii boqolkaa bu wa ku qoranay wax saalan mal mas-uuliyad bay wadataa mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad la rabo in ay hay-addani qaado waa mas-uuliyad larabo in xukuumaddani qaado wasaaradduna ay ku horgaamiso axa laynagu aaminey oo addunydu dunidu ay inagu aamintay inaan gaadnay meel standard ah oo laynoo qiray layna soo caawiyey ka dibna layna gaarsiiyey meel aan mas-uuliyaed ku qaadi karno waxa la rajaynaya inaan qaan gaadnay oo aan ka baxnay kuf kufkii iyo tiinajernimadii oon majuur noqonay hadda mar hadday sidaas tahay marka waa inaan mas-uuliyaddaas aan xambaarnaa mas-uuliyaddaas in la xambaaro ma fududa oo beriboodada dalka oo dan boqolkaas bugaan iyo waxa ku qoran in lagu dambaqaaye arin fudud maa wasaaradda waxay faran tahay marka oo lafaraya in la daqan geliyo oo lai bilinti gareeyo regulationiskan la soo dejiyey safetygaleh emaamulkale structure kale eqayb kasta oo loo baahnaaleh waxaan rajaynaynaa in aan dhaqan gelino masuuliyaddeedana aan qaadanno waana hubaa in aan awoodi karno dadka soomaaliyeed waxaynu ka nimid wakti dheer oo burbura laakiin waxaan kaga duwannahay dadka oo ilaahay una siiyey inaan nahay dad soo noolaanog reselensigeeda le oo meelahaan gaarnay hadday caalamku gaari lahaayeen ama shucuubta kale iyo adduunyadu ay gaari lahayd ay adkaal lahayd inay muddo intahaleeg intay hay-addoodi duulista ku soo ceshtaan in ay weliba ay gaaraan glassee aad bay gu aaana we gu adkaan laayd laaiin innagu soomaali haddaan nahay mar ba haddaan wax u qalab qaadno waxaa nahay dad soo noolaanog oo aan dhimanin oo inay dhinteen loo maleeyo gobi weyn liicdaa lakiin ma cabto waa yar soohayna lakin ilamarka wa soo kacaaaawaaa u sheegaa saaibada somaalidu waa dad noocaasa Uh, waa dad diferen ka ah in fara badan shucuubta kale uh, waa dad sidaas uh, sheegay aan jabinba lakiin wa year subxano waan soo noqonnay waxoogaa maa soxsanay waxaan diyaaru nahay inaan ka qeyb qaadano adduunyadda horumarkeeda adduunyada nabadeeda la wadan leeyahay daqaalaha la wadan leeyahay dadka soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin in ay hormariyaan waxyaabaha heshiiska lagu yahay eeuniversaly valueska ah adduunku ay heshiiska ku yihiin bani aadamnimada iyo hormarinta dimuqraadiyadda iyo ixtiraamka dadka iyo in cid walba loo ilaaliyo sofrintigeeda iyo cid walba in loo ilaaliyo independencigeeda iyo cid walba in loo ilaaliyo karaamadeeda qayb weyn baan ka qaadanayna nabadgelyada adduunkan qayb weyn ka qaadan doonaa dhaqaalaha adduunkan qayb wan ka qaadan doonaa waxaa noo dhiman oo aan taagannahay malka yar marka malkadaana si degdegaan uga gudbi doonaa ilah ydankiis